sheekhayga maasha allah tabaarakallah soo dhowo sheekhayga qolka ugu horeysa qolkii cibaadulraxmaan marti kuma tihid in badan baad maaragtay kitaabo iyo darsi iyo wax walba ka akhriday ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo ardaydaada qeyb ka mid ah oo gobolkaaga kula joogana dabcan way soo wada galaan sheekhayga ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah kuu saaro waqtiga aada siinayso cibaadulraxmaan gabdhaha soomaaliyeed ee shanta qaaradood jooga ee hooyooyinka qaarkood ay yihiin ayagu gurigooda jooga ay halkan duruusta iyo wax walba ka bartaan sheekhayga kolka ugu horeysa soo dhowow seed diyaar u tahay biidni illaahi tacaala aada iyo aada baad u mahadsan tahay sheekh axmed nuur assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan walaalaha waa wada salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan qolka barakeysan ee daartan cibaadulraxmaan iyo inta kaga xidhanba bahda facebook iyo internetka dhammaantii mediaha waa idin wada salaamay insha allah jazakum llah khair baraka llah fiik maasha allah tabaaraka llah sheekhayga ilaahi subxaana wa tacaala haku barakeeyo horaan ka bilaabanaa soo maha sheekhayga naam naam hay noo bilaabishaan baraka llah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa barnaamijkii aan kula taliyay tala maqaadani la tasho culimada oo caawa uu inala joogo itoo sheekh axmed nuur ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo sheekhayga su-aasha caawa ugu horeysa waxaa soo dirsaday wiil wiilkanu waxa uu leeyahay waxa aan ahaa xaasley caruur badan ayaan sheekh leeyahay buu ku dhahay hal ilmo basa ayaa iga sakiiray uu yii caruurta tiradooda wuu sheegay sheekhayga hal ilmo iga sakiiray maamada waa isku fiicnayn xaaskayga ah waxay aaday buu dhahay waddankii iyadii caruurtaba sheekhayga markii ay soo laabatay ay waddanka kusoo laabatay gabadhii oo nooc kale ahba ii soo laabatay xanaaqsan si waan yaabay buu dhahay waan weydiiyey waxayna ii sheegtay inayna aniga i rabin oo ayna i doonaynin oo aragtideedu dhibayso arrintaa aada bay ii dhibtay gabadhii aan intaasoo sano koolkoolinayay xaaskayga ahayd caruurta ii dhashay sheekhayga cagta cagta ii saartay buu dhahay wixii ka dambeeyey intaa waan yaabay culimada iyo ehelkii ayaan u sheegay tala ka bacdi markii ay si walba ii deyn weyday message telefona guriga markaan tago buuqeeda ugu batay halo dalqad ayaan hoo idhi aniga iyo niyadeyda waxaan idhi rajactu isla markiiba sheekhayga markii xaaladdu iyo dhigtay waa u sheegay inaan rajactu idhi laakiin ma ayna yeelin oo waxay tiri guriga alaabtaada ka qaado wiilkii ugu weynaa ayaa yidhi hooyo maxaa dhacay aabe maxaa ka rabtaa isagana waa la igu soo dabadaray sidii ayaanu guriga bannaanka ugu ahayn waxay muddo soo nooca ahaataba sheekh waxay ku laabatay buu ihi waddankii gabadhiina way soo guursatay oo nin kale ayay soo guursatay guurkaasu muxuu noqonayaa xaaladda maxay noqonaysaa ma anaa weli qaba anu arrintan waan ku wareeray waddankana dee waa dareemaysaa oo waa qurbahe xoogga iyagaa leh tala ma hayo aqli ma hayo bannaankaasaan joogaa culimana kuma dhibi karo qofka noocaasa oo iyagaba halis ma gelin karo sheekhayga bal talankaa rabaa alxamdulilah wasal allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedin wasaxbi ajmaciin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan walaalaha waa idin wada salaamay marka labaadna ilaahay subxaana wa tacaala umuurteenna haynoo toosiyo guryaheennana allaha badbaadiyo dadkana wanaagooda allah haystuso xumaanta iyo shaydaanka shayaatiinul insi waljinnina allaha ka wada badbaadiyo waxaa jira guryaha wadoogtiinoo dadka burburiya qaar ka midihi waa shayaatiin wey shayaatiintaasi ama kuwii jinka ah bay noqdaan ama kuwa insiga ah labadaba way noqdaan kuwa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu lacnad dusha uga tuuray dad badan oo la lacnaday baa jira oo sheekh ibnu lqayim raximahu llahu tacaala fii kitaabihi addaawa dawaab uu kusoo ururiyey dadkaa lacnadu kusoo wada ururtay waxaa ku jira uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam ilaahay lacnad dusha ha uga tuuro qofkii zawj reerkiisa ka fasahaadiya qofkii reer isqaba
dhex galo oo fasahaadiya, ilaahay ha lacnada baa layidhi. Markaa inta ku jirtee codkayga maqli, rag iyo dumarba meelaad joogtaan boo dhan oo ogaada qofka reer uusan isagu reer nin qabo oo xaasa oo degan ninkii fasahaadiya, lacnad ilaahay baa ku soconaysa rag iyo dumarba wuxuu rabaa ha noqdo. Marka taas waxaan u leeyahay, gabadhaas waxay u badan tahay in la fasahaadiyey, oo nin uu soo fasahaadiyey baa suuragala uu warkaa ka soo dhaadhiciyey oo lagu yidhi ninka isaga ahaa tuur oo hilfaha u laab anaa nin kuu noqona uu yidhi baa suuragal, oo qaabka uu ku galay sida gabadha ka muuqatayna markii horena dee ninkeeda cayrisay kadibna ay ninkii ay noqoto ay soo guursatay. Way dhici kartaa arrintaasi, oo runtii mashaakilkaas maalin dhaweyd aniga waxaan arkay, oo runtii xafiiska hadda aan fadhiyan idinkala hadlaayo meel kaleba maahe igu soo marto nin iigu soo galay, runtii ilinta daluugaya caruurna leh badan ee magaalada aan joogo ku nool, xaaskiisii inay aaday Afrika oo ay u joogtay uu ku dhaqaalayn jiray uu biili jiray uu hagaajin jiray oo dad un inta la hagaajiya siduu ii sheegay, waana nin akhyaara runtii waa aqaanaa masaajidka sadaqaadka iyo khayraadka dadka ugu horreeyuu ku jiraa. Wuxuu ii sheegay bisha ugu yar tahay buu Sheekh Axmed oo 4,000 ayaan ilmahayga u diri jiray. Waxaana markay gabadhii soo laabatay oo ay timid habeenkay timid, 100% caruurta ayay seexatay. Markii aan irise wuxuu jiraana waxay tiri niyo agtayda ha soo marin, haddaad ii soo dhowaatana booliskan wacayaa, bannaankan ka maray buu yidhi. Kadib markaan sii wada hadhadalay oon waxoogaa hawshii, waxay tiri niyahu aniga nin baan leeyahay oo igu qabo oo iguursaday oo xaguu joogaayo Afrikuu joogaaba nin baan ku qabaa. Marka ninkii baaban la ii sheegay oo dad gabdhihii kale la sheekaysatay oo waxay tiri ninkan meesha waxba uma yaalla nin kalaan leh. Marka walaalayaala, waxaad dareemaysaan marka diin xumada meesha ay marayso, waa yaab ilaahay gabadha muslimad ee walaasheena waxaa la weydiinay jahli hadduu u geeyeyna waa meel, haddii canaad iyo madax aday kale u geeyeyna waa meel, haddii diin xuma u geysana waa meel, laakiin isku duuduubba waa diin xuma ayaa meesha taalla. Siday gabadha marka nin lihi ku oran kartaa nin kale ay qaba? Siday ilaa hada alxad iyo jur'ada ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhiiran karaa? Soo aayaad ilaahay layskuma bannaysto, away ninkii hore xarigiisii xaguu ku baxay, yaa furay oo yaa diray? Marka waxaad dareemaysaan masaa'ibtu meesha ay marayso ayaad dareemaysaan. Gabadhan walaasheena haddaan usoo laabto, waxaa ninkaa ka muuqata reerkiisii in horta marka koowaad la fasahaadiyey shayaatiinta ama nafteeda ha noqoto waxay u sheegtay, ama shayaatiinul insi waljinna ha isugu tagaan oo ha ka fasahaadiyaan in laga fasahaadiyey. Waxaase kuu soo haray maqabay oo rajactudii uu yidhi gabadhan haddii uu yidhi hal mar uu hal dalqad ku tuuray oo uu haddana soo ceshaday oo rajactu yidhi oo sifa sharciya uu ku sameeyey, rajactudaasi ma shaqaysay oo xaaskiisii ma noqotay oo cismadiisa ma ku soo noqotay, mise way kaga tegaysaayo waxaa la ictibaarinaya gabadhu ma rabo inay dhahdo? Masaladaana gabdhow ogaada waa masale iyaduna maanta aada u taallo oo la sameeyo, oo reero badan marka ay isfuraan gabdho badan baa waxay ku dhahayaan sheekh ninkan markii horuu jaanisaystay haddii uu furay wax rajactu la yidhi anuu kuma jiro, kuma jira warkaa isaga. Marka su-aashu waxa weeye, walaalahayow ma kuma jiraan iska dhahnaa, mise sharciga islaamka ayaynu fiirinaayo rajactudii anuu ma diidi karaabaa su-aal ah. Waxaase su-aalood laisweydiin kara oo gabdhaha laga yaabaa inay khalado, marka hore gabadha lama qasbi karo, waana in hadday garoob tahayna ay ka tala bixiso ninka hala isiiyo haliga daaya ay tiraahdo, haddii ay gabar tahayna haddii tirada hala isiiyana waa la siin, hadday tira haliga daayana waa laga dayn, hadday aamustana waa la siin karaa. Oo rasuulka yidhi wa idnuhaa sukuutuha, hadday aamusta waa idan wey. Marka labada gabdhoodna taa unbay ku kala duwan yihin, gabadha laqabiya gabadhaan laqabi, waxaan ujeedaa gabadha garoobka iyo gabadha yar oo dhalinyaradii waxay ku kala duwan yihin, mid waliba weli way u baahan tahay, laakiin keliya waxaa lagu kala duwan yahay tanna hadday aamusto waa la guurin karaa, tan weyna hadday aamusto lama guurin karo, waa inay afka ka hadasho ka tala bixiso. Marka waxaa laga yaabaa
inay qofka iihaam uu ku noqdo oo ismood siin geliyo ay gabadhu tiraahdo oo dee awalba haddii lay weydiinayay haddana soo in lay weydiiyo ma inaan raalli ahay in kale maya. Rajciyada gabdhuhu khiyaar ma laha, arrintaa waa inaad ogaataan. Hadday rajciye tahay, gabadhu xilligaa khiyaar ma laha. Sababtuna waxaa weeye allah subxaanahu watacaala baa ka jawaabay wabuculatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan buu yidhi. Haddii wanaag uu rabo ninkaasi oo dhab ka taho gabadhiisa inuu soo ceshado iyada dhib uu ku dhibi ayna ahayn ay dhab ka tahay, isagaa u xaqle, qof walba isagaa u xaqle. Wabuculatuhunna axaqu biraddihinna, soo ceshiga iyagaa ku habboon hadduu islaax iyo wanaag uu rabo. Ayib, mar kale subxaana watacaala waa kii alla lahaa faamsikuuhunna bimacruuf, macruuf ku haysta oo gabadha wanaag ha lagu haysto marka, ama ku sii daaya ixsaan iyo samafal marka. Haddii arrintaasi waxay su-aashu ka imaanaysaayo si sahlan si aad u fahamto, gabadha dalaaqa labaa loo qaybiyaa: dalaaq rajci la yidhaahdo oo ay dalqadaha qaar kuu dhiman yihiin, iyo dalaaq baa-in la yidhaahdo oo aan waxba kuu dhinnayn oo saddexdiiba ay dhammaadeen. Mar haddii dalaaqu rajci uu yahay oo dalqadihii qaybi dhiman tahay, gabadha waxaa la yidhaa xukmuhaa xukmu zawja wey, gabadhaasi waa xaas weeyaan. Marka waxaad ogaataa weli hal dalqa hadduu ninkaa kugu furay ama laba dalqadood aad weli marayso, xukumkii xaaskaad leedahay ogow, waxaad lamid tahay un talaqabi iyo adugu isku mid baatiin. Waayo ninkaagii waxaa lagu yidhi caawa guriga wuu imaan karaa, sariirta saad u wada seexan jirteen baad u wada seexan kartaan, ee kama xijaabanaysid. Xitaa haddii ay sariir iyo galmi ay timaado iyo jimaac yimaado, waxaa la yidhaahdaa aljimaacu wasiilatun min wasaa'ili rajciya bay culimmadu yidhaahdaa. Xitaa waa qaybaha wax lagu soo rajciyeysto ku jira. Hadduu ninku gaabadhiisi oo furan oo hal dalqad ku furay ama laba dalqadoodba kaga maqan, guriga intuu iska yimaado xitaa jimaacuu dhaco waa soo ceshaday ogaada, cishigiibaaba saasuu ku dhacay, waa wasiila, waa hab ka mid ah hababka wax lagu soo celiyay ka mid tahay bay culimmadu yidhaahdeen. Warka markaan isku soo duuduubo, gabadhaas walaasheena waxaan kula talin lahaa arrintaadu halis bay ku jirtaa, zawaajkaaga iyo kan dambeed sheegiina waxba ka garan maayo, ninkaagiina hadduu sifa sharciya kugu soo ceshaday xaaskiisiibaa tahay, ninkii horaad xaas u tahay, arrintaasina xal bay u baahan tahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuulu amran an yakuuna lahum lkhiyara, qofna kama weyna xaqa iyo aayaadka iyo axaadiista kama weyna, ikhtiyaar iyo annagu saan rabnaa yeelaynaana malihin, waa inay dadku isweydiino waxaani sharciga ma iigu bannaan yahay mise ma bannaana. Su-aasha markii lagaga jawaabo ayaad wax samayn kartaa. Marka walaalkaa waxaan leenahay, sharci ahaan haddaad soo ceshatay reerkaagi waad soo ceshatay, cismadaadii mayna ku soo noqdeen, hadde meher kalena xaas kale oo ninqaba ma qaban karo. Marka hawshaas sidii loo xalin lahaa, hana la baqin oo waxaad leedahay culimmo uma sheegi kari iyo kan uma sheegi karo, maaha arrintaasi sax maaha, waad ku khaldan tahay. Ismadaadii reerkaagii baad xumaan uga ogolaanaysaa, oo zini iyo xumaan kale oo laga yaabay inay lugta la sii gasho. Gabadha waxaa laga yaabaa haddaad diinta ilaahay ugu hoggaansanto in la badbaadiyo laga badbaadiyo oon la odhanin waad zinaysatay, maxaa jira nikaax bishuhba baa la odhan karaa, waxaa laga yaabaa inay u malaynaysay inay ciddadii ka baxday, waxaa laga yaabaa inay u malaynaysay inay khiyaar leedahay oo iyadu ay haday tirahdo anigu ma rabo ay sidaa sharcigu uu ogol yahay, waxaa laga yaabaa wadaad inuu u sheegay uu yidhi waan ku lagu meherin karaa, marka waxaan ka badbaadinaynaa waad zinaysatay lama odhanayo. Laakiin waxaa la odhanayaa nikaaxaas dambe shuhba weeye, shuhbaduna waxaa weeye nikaax faasid oo shuruudiisi aan dhammaystirnayn, laakiin qofka wuu zinaystay baa laga badbaadinayaa. Marka haddaad dad ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaya la yahay wiilkaa iyo gabadhaaba, waxaan odhan la arrintiina sharciga islaamka u bandhiga, culimmadii iyo qaraabadii iyo indheergaradkabana ula tagee, ha ka baqina insha allahu tacaala, hana la xaliyo. Wajazaakum allahu khayr wabaraka llah fiikum. Maasha allah tabaraka llah sheekhina, allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka allah ku saaro, ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, ilaahay subxaanahu watacaala sheekhayga hooyada allah u naxariisto, hooyaday iyo hooyooyin fara badanna allah u naxariisto. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsaday wiil. Halka ugu horreysa sheekh uu ku salaamayaa, aad buuna kuugu ducaynayaa,
kadib wiilku sheekh waxa uu yidhi, waxa aan ku soo koray nolol aad u adag, fakiirnimo ah, aboonnimo ah, waxaana soo koriyey buu dhahay hooyo aniga iyo walaalameyba. Hooyo waxaan ku jeclaan jiray buu dhahay si aan caadi ahayn, mar walbana waxaan naftayda kula sheekaysan jiray, goormaad wax u taraysa doontaa, ma adoon waxba u tarin baad hooyo dhimani, say xaaladu noqoni, alla hooyo goormaad xashka geyn doontaa, alla hooyo goormaad gabadh aad adigu qabto ay lugaha u maydhi doontaa. Sheekooyinkaasaan ku jiray buu dhahay. Sheekhayga muddo kadib waxa aan imid buu dhahay qurbaha, waan guursaday, xaaskayga waxaan ula sheekayn jiray buu dhahay hooyaday say noo soo korisay, jacaylka aan u qabo iyo wixii la mid ah, iyo si aan caadi ahayn haddii aan guriga joogno, haddii aan sariirta saaranahay, haddii aan shaqaynayo oon taleefon ku soo waco, intaba haddaan iskuul jiro waxaan uga sheekayn jiray hooyaday iyo jacaylka aan u qabo, igama dhammaan jirin buu dhahay sheekhayga. Wax yar kadib hooyo waan soo dhoofiyey buu dhahay, weyna ila noolayd cafan sheekhayga. Waxaa marka ay noo timid buu dhahay jacaylka hooyaday waan sii waday buu dhahay, aniga oon marnaba dayicin buu dhahay jacaylka xaaskayga aan u qabo, mar kastana uga sheekaynaya sheekhayga. Waxaa ka masayray buu dhahay arrintii xaaskayga, weyna igu daaratay buu dhahay, oo xaggeeda ayaan u janjeersaday buu dhahay, anigu kulley hooyo soo maraya oo jacaylkii igu jiro, laakiin qalbigayga anaa dareemaye xaggeedaan u janjeersaday iyo xaggii xaaskayga. Sheekhayga hooyo way dareentay buu dhahay inaan jacaylkii hore jirin, weyna ilahdasho waxay tiri hooyo i celi oo waddankii iyo caruurtaydii igu celi bay ku tiri, balse hooyo maana samaynin aniga oon sidii samaynin ayay hooyo iga dhimatay. Hooyo ilaahay ha u naxariisto sheekhayga, hadda waan walwalsanahay, waan walbahaarsanahay jacaylkii aan hooyo u qabay iyo hooyo oo iga dhimatay aanu isbedelin. Sheekhayga ila tali seen waxyeelaa hodo. Sheekh Amadur, haddaad fahantay, allah ku barakay. Jazakallah khayr, barakallah fiik. Ikhwaani, masale ayaa hadda haboon marka hore horta in laga hadlo, hooyada dhimatayna allahu naxariisto, raximahallahu raxmatan waasica, ilaahay subxaanahu watacaala allahuma ijcal laha filqabri rawdatan min riyaadi aljanna, ilaahay subxaanahu watacaala cadaabulqabriga iyadii hooyooyinkeeni inta dhimato o dhanna allah ka ilaaliyo, jannadiisana allah ku marti qaado. Laakiin su-aasha muhimka waxa weeye, gabdhahana ay muhim u tahay inay ogaadaan, ninka hooyadii ma ka masayri kartaa, ma ku diri kartaa, ma isku dheererin kartaa, in laga hadlo ood ogaataan sharciyan gabdhow waa muhim weeyaan. Horta ma masayri kartaa marka la yidhaahdo, shaki kuma jiro dumarku. Culimada qaar, Ibnu Cabdulbar wa gayruhu, waxay yidhaahdeen inay ka masayrtay haddii aad aragto, ma aha kaa masayr lama yidhaahde, waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen marad weeyaan, waa jirro. Sababtu waxa weeye, qof aan laga masayrin bay ka masayraysaa, in laga masayro hooyo ma waa marad bay la yidhi iyo jirro. Waxaad soo ogaatahay oo kale mar labaad, ninkan hooyadii horta xaq weyn bay ku leedahay, waa qofka isaga marka la yidhaahdo adduunkan ugu xaq weyn oo saaran weyn, waa qofkii dhashay ee soo korisay, waa qofka ilmaheedii jecel, oo gabar walba wiilkaaga curadka iyo wiilka aad dhashay bal sidaad ku tahay adigu isfiiri, waa qof aaminsan wixii adduunka ay u jeclayd inay adiga kuu hadiyeysay oo ay kusoo siisay. Marka wixii adduunka u jeclayd baa kula jooga, qalbigeeda ku xidhan, ilmaheeday ka walwali, wiilkeediibay dareensan tahay, marka wixii fiicnaa oo dhan bay ay dareemi inay isaga u rabto. Say doontaba ha noqotee jacaylka ay waalidku u qabo wiilasha iyo caruurta ay u qabaan, horta ha loo nabadgeliyo oo adugu ha ka xumaanin, oo waa inaad dareenkaa la qabto, wixii ay dhashay weeye waxan. Midda labaadna, runtii in laysku dherereriyo oo hooyada laysku dherereriyana ma haboona gabdho, waa masale diina weeye, inaad ilaahay subxaanahu watacaala uga baqdaan baa la rabaa, ninkaasna aydan cadaab iyo naar aydan ugu sababoobin, caasul waalid iyo cuquuq inuu ku dhacana aydan sabab ugu noqonin, jannadiisa iyo wanaaggiisaba idinkana wax fiican idiin ah,
ilmahaaga sida aad jeceshahay inuu hooyadii u noqdo, adigana insha allahu kuu dambe kamaat diinu tudaan baa la yidhahdaa, sad adugu jeceshahay baa ogow adigana lagula dhaqmi doonaa. Caruurtaadu sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan waa inuu isaguna ula dhaqmo. Waad jeceshahay wiilkaaga iyo gabadhaadu inay lugaha kuu dhaqaan adiga, inay xajka ku geeyaan, inay adigoo fadhiya cuntada afka laguu guro, in adduunka markaad weynaata lasaa lagu hayo, gacmaha lagugu hayo. Marka intii aad jeclayd waa inaad isagana la jeclaato, inuu hooyadii u sameeyo. Marka taas waa mid. Midan kale uu leeyahay, wiilku xaggaan u janjeersaday iyo hooyo waa laygu diray ama waan ka jeedsadayna, hadde waad khaldantay, qof khaldamay baa tahay, oo maaragtay runtii khalad diiniyan baad gashay oo hooyada aad ka gashay. Waxaa hadda kula gudboon, haddii ay geeriyootayna, wixii ixsaan iyo samafaleed u samayn karto u samee. xajkii aad rabtay inaad geyso haddaadan xajisiinin, hadda ha loo xajiyo oo bedelo xaj wax la yidhahba la sameeyaaye, ha loo xajiyo. u xaji cumrooyin u samee. Masaajid iyo khayraadka la dhisi aragtoo dhan ugu dar. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenka usoo kaco, gacmaha u taago, u weydii damidhaaf. salaadaha shanta markaad tukataba ilaahay hooyo u weydii, allahuma gfir lii walwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, gacmaha u taag. marka waxa ugu fiican aad qaban kartaay waa ixsaan iyo samafal, wax alla waxaad awoodo hooyada inaad u samayso. ilaahayna subxaana wa tacaala tooba aad weydiisato insha allahu tacaala. baraka allah fiik. maasha allah tabaaraka allah, alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. ilaahay subxaana wa tacaala jito sheekh manuur, miisaanka xasanaadka allah kuu saaro. ilaahay subxaana wa tacaala waalidka allah u naxariso, hooyii aabbaba alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. sheekhayga ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga guri jacayl allaha kaaga dhigo oo kugu taageera dacwada aad ku jirto ee aan dareemayno. sheekhayga anagu og in aadan hadda xitaa ka bixi karin hawl kale khidmadda iyo dacwada aad u hayso waddanka dadka ku nool Mareykanka. sheekhayga ayaad haddana inta isku dayeysa in aad meelo fogfog dad jooga inaad halka ka caawiso. ilaahay subxaana wa tacaala sheekh miisaanka xasanaadka allah kuu saaro, masaajidada aad nool isteen, intaana aad nadaba socotaan. ilaahay subxaana wa tacaala sheekh allah ku barakeeyo. sheekhayga gabadhan aad bay kuu salaamaysaa, way kuu ducaynaysaa. dabcan waddanka Mareykanka inay joogto baan filayaa, sida hadalladeeda ka muuqata. sheekhayga duca kadib waxay tiri, sheekh axmed nuur, waxaan kaa codsanayaa in aad arrintayda u fiirsato oo aad caawiso, oo taladii aad caruurtaada siin lahayd inaad isiiso. dabcan sheekhu wuu ku siinayaa biidnillah. sheekh waxay tiri khayr bay ka sheekaysay, ay gabadhu soo martiday. marka waxay tiri waxay ahaayeen lamaane isjecel, waxayna ku noolaayeen bay tiri nolol aan aad wanaagsan bay ku tiri oo farxad leh. waxaa gurigaas taallay bay tiri jacayl badan oo ay isu qabaan reerkaasi. waxaan ku soo martiyey bay ku tiri martinimo. sheekh gabadhii waxaa noqonay bay tiri walaalo camal. waxaan ka helay bay tiri wanaagga ay ku nool yihiin iyo odaygeedu sida uu guriga iyo waxa uu gabadho tusahay iyo wanaagga ka muuqda. waxaan jecel aad ah oo xad lahayn u qaaday bay tiri ninka, iyo sida uu wanaagga gabadha ugu sameynayo iyo sida ay xaaladu tahay. isna waxaa ka dareemay bay tiri in uu ii hayo mid kaa ka daran. wayba dhacday bay ku tiri sheekhayga, wuxuuna ii sheegay bay tiri in uu nagu filan yahay labadanadaba. waxaan wadnaha siin lahay bay tiri gabadhii aan walaalaha camal noqonay. sheekh axmed nuur adigoo eegaya bay ku tiri batnida gabdhaha adoo eegaya xaaladda. sheekhayga ila tali bay ku tiri aad iyo aad u dhowo sheekh axmed nuur, allah ku barakeeyo. bismi illah wasala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin. walaal khayr allah ku siiya. tala haddaad rabto waan kula talinaynaa, reerka faraha ka qaad, ka dhexbax insha allahu tacaala, ha ka fasahaadini ninka xaaskiis, raadso insha allahu tacaala meel kaluu ilaahay kaa siin. man taraka shay-an lilaahi cawadahu llahu khayra mima tarak, ilaahay dartii qofkii wax uga taga ilaahay wax ka khayr badan buu ku arsaaqaya. xadiidkaa qaado insha allahu tacaala. reerkan way ku aamineen, way gabadhani way ku aamintay
gurigeedii caloosheedii bay ku tustay. Waxay ku tustay, waxba kaamay qarsanin, way ku soo dhaweystay. Qadri ha ku samaynin, meelayna kaa filayna ha ka soo bixin. Weliba waxaan kugu sii darayaa, guurku wuxuu ku habboon yahay haddiiba walba uu dhacayo, gabar aada aqoonin iyo inuu ninkaa uu guursado oo la yidhaahdo ugu guursaday ama ay kaa fog tahay qofkii guriga kula joogay ee laga yaabay inayna waxba kaa dhowrsanaynin, ee wax walba kaaga sheekaysay, ee laga yaabay inay maaragtay waxba kaa qarsanaynin oo dhar ayna kaa qaadanaynin oo saaxiibka kaa dhigatay, baa ninkaagii guursaday. Arrintaa geeri bay gabadhaasi ka xigtaay ogow. Marka xadiidkii horeyna waa u horumarinay, aan lahayn lacnad baa dusha uga dhici ruuxii ruux ka fasahaadiya reerkiisa. Marka insha allahu tacaala raggu way badan yihiine, ilaahay baa hortaada khayr dhigee. Reerkaa badbaadi oo ka dhex bax insha allahu tacaala, shaydaan ha ku noqonina, ka dhex bax. Sidaasaan kugula talinaya, allah ku barakeeyo, hortaadana khayr allah dhig. Waan kusii ducaynaynaa xadiis kaa qaada ilaahay dartii ninkii wax uga taga, ilaahay baa wax ka khayr badan siinaya insha allah. Baraka allahu fiik. Masha allah tabaraka allah sheekhayga, alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka allah ku saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sheekhayga. Sheekhayga, gabadhan aad bay kugu ducaysay iyaduna. Shaqadan u baahanahay bay tiri, waa arrin na haysata bay tiri, haddii aan nahay gabdho fara badan bay tiri. Laakiin hadda aniga ayaa su-aasheeda watay tiri, kuwa kale waxba igama gelin. Sheekh, waxaan ahayn bay tiri reer isku fiican aniga odaygaygu oo qurux badan, waxaan wada lahayn bay tiri ganacsi fiican, waxaan ku jirnay bay tiri nolol deriska iyo dadkana yaqaana ay dhahaan reerkani maalin walba maaroosba. Sheekhayga, ganacsigii waa noo fiicnaaday, waa noo kala kacay. Odaygii oo aan sidoo dhan gacanta aan ku hayay wuxuu aaday bay tiri waddankii si uu ganacsi halkaa nooga geeyo, noogu soo sameeyo, aan u helo meel rasmiya oo aan caruurta dejino nasiib darro. Wuxuu bilaabay in uu aroosto markuu xaggaa tegay oo uu dhigto xaflad aan caadi ahayn bay tiri, hantidii halkaas ku soo burburiyo bay tiri. Waxaaba iiga daran bay tiri sheekh in xafladda la ii soo gelinayo bay tiri facebook, qaracan badanaa maxay saa u yeelayaan. Dabcan sheekhyadii oo su-aasha watay islaadaysa, qaracan badanaa oo tolo maxay saa u yeelayaan. Anigu ma diidani bay ku tiri sheekh in la guursado oo alle ayaa u baneeyey bay tiri, balse waxaa nalooga tegayba ma jira bay tiri. Hantidii iyo ballantii aanu iskuogeyn iyo badbaadintii caruurta yararka ah ee aan diintooda u baqayno, sheekh hadda wuu soo laabtay la joogaa. Taa waxaa iga daran bay tiri sheekh, dadkii caadiga ah ee jooga adduunka ee aan saaxiibadan ahay way soo wacayaan, way ii sheegayaan inuu ninka aroostay, xagga kalena like iyo waxbay u saarayaan, xaggana way iga dhibayaan. Sheekh, xaaladaygu hadda ninkii ka aarso ayaa ay haysataa, xaaladanadu way qasan tahay. Inuuna jooga ha igula talinaa sheekhayga, xaladaadana waan qaadanayaaba. Sheekh Maxamed Nuur soo dhowow, si toos ayayna u dhegeysanaysaa. Baraka allahu fiik. بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صحبه اجمعين gabadha waxaan soo xusuustay maamaha Soomaalidu oran jireen muxuu ahaa qofka waranka kugu dhufta yani kan kugu sii dhaqaajiya ka daran haddii intii waran lagugu dhufto laga saaro ama uu markaaba aad dhimato waxaa kaaga daran midka kugu dhaqdhaqaajinaya ee marba meel kaaga ruuxay marka horta gabadha waxaan leeyahay raalli ahow insha allahu tacaala facebook wuxuu iska noqday meel wax walba la soo geliyo oo meel lagu waxay noqdeen dad badan maanta way ku nastaan oo dadka buufiska qaada iyo kuwayowa laga yaaba inay wax u dhiman yihiin iyo kuwa dad ay la hadlaan waaye iyo hadda maanta waxaa la helay meel lagu hadli karo, ruux walba la hadli karo. Marka raallah haddii adigana sawirada lagugu soo waalay oo halkaa lagugu soo mariyey waan dareemi karaa adduun isku furan baa la joogaa insha allahu tacaala. Waxani waa silaax du xaddayn baa la yidhaahdaayo lifeka iyo waxaan hadda la galayo hadda khayr haddii loo galana ajir baa ilaahay kaa siin, shar haddii aad u gashana dembi baa ilaahay kaaga qori. Marka ogaada ruuxow adigoo maanta qolkaaga dhex fadhiyo keliga ayaa maanta dhan dembi kuu socon kara. Yacni dadkan aad aragteen ee ummadda aflagaadaynaya afkoodii ilaahay furay qofna aan reebaynin
qof weyn iyo qof yar, iyo dad iyo qabiil iyo qoys, iyo sheekh iyo shariif, wax la badbaadin aan jirin. Waa maaragtay adoo qolkaaga dhex fadhiya dembigaas kugu soconaya, dadna ilaahay iyagoo qolkooda dhex fadhiya ayuu ajir u soconaya, oo kelimadii allabay faafinayaan. Marka salaaxdu xaddayn weeye, waa bir laba afle. Waxaan odhan lahaa dadka social mediaha adeegsada oo dhan, ilaahay subxaanahu watacaala hawa baqaan, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof walbo ogow, malag baa garbahaaga saaran, kelimada kaasoo baxdana horuu ka qorayaa. Waxaa weeye, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, hadday shar tahayna waa lagula kulmin, hadday khayr tahayna waa lagula kulmin. Faman yacmal mithqaala dharatin khayran yarah waman yacmal mithqaala dharatin sharan yarah. Marka intaasi waa iga waana insha allahu tacaala guud ahaan. Gabadha taladeed haddaan usoo laabto, walaal waxaan ku oran lahaa ilaahay khayr ha ku siiyo, iska sabir insha allahu tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaah ina allaha maca asaabiriin. Sabirku waa wax aad u cajab badan wey. Bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin, buu yihi sheekh alislaam ibnu taymiya raximahu llah. Marka sabirku shaki kuma jiro inaad khayr ka heli insha allahu tacaala. Waxba hadda ninkaas reer uu sameeyey iyo ma qabi doonaa iyo ma wada joogi doonaa iyo ma sar dhaqmi doonaa iyo waa umuur kale, laakiin adiga ninkaagii waa haysataasaad sheegtay wuuna kuu soo laabtay, nabadna waatay, waa degan tahay, mashaakil ha isku furin insha allahu tacaala. isagana waxba insha allahu tacaala xumaan iyo meel kale ha u hogaaminine. Sidaad usoo dhoweysan lahayd, oo ilmahaaga ha ka dhex saarin ninkaaga, waa talo aan ku siinayo, ha ka dhex bixinin. Hal habeen hadduu la joogi karo, laba habeen inuu ka maqnaada ha ku dayin. Marka usoo dhowee insha allahu tacaala, usoo sasab u keen, imowdhe kaala dhaqa reerkaaga, aday kuu taallaa dhe mas-uuliyaddaas mar hadduu sameeyo hore una kaala tashanin. Aday kuu taallaa dad kasoo bixiya haddaad naar ku geliba, adigay kuu taallaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, inuu ka badbaadiyo reerkiisa naar isagaa laga rabaa. Marka adigu insha allahu tacaala, sidaad ilmahaaga iyo reerkaaga, adiga naftaadana waxaan ku oran lahaa, gabdho badanna arintaas waan dhihi lahaa kulligii talada inay qaataan. Gabdhow, marar badan waxaan dareemaa wixii xuquuqahaa ood lahaydeen, xitaa inaad ku luus garaynaysaan ood ku waayeysaan, ma waxaasaan samayn karaa iyo ma waxaasaan samayn karaa, adiga ayay ku dhibi. Adiga ayaa haddaad ku jirto, nafsaani bay kuu dhibi, qalbi ahaan bay kuu dhibi. Reerkaaga, ninkaagii baad aad waayi, noloshii baad kaga dhici, isagii waa kaa tashan. Marka si cayrintan iyo adadkaanta khayr kuma yimaade ogaada. Marka wanaag wuxuu ku jiraa wixii wanaag iyo walaalow lagu waayo. Sayidku ahaa baan umalaynayaa, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, ilaahay u naxariisto, wuxuu yidhi rag wuxuu ku dhaamo walaalow waan waayey, buu yidhi. Marka dad walaalow waxay ku dhaamaan, soo dhowo waxay ku dhaamaan, reerkaaga dhaqo, ilmahaaga ka dhex bixin, waxay ku dhaamaan ma jiree, taa ogaada insha allah. Marka saasaan kugula talin lahaa, wallahu aclam. soo guursado, taas igula taliyay. Waxaan guursaday.
guursaday buu dhahay waddankii baan aaday waxaan soo guursaday buu dhahay gabadh agoona oo aan ehel lahayn waxay ii dhashay buu dhahay laba gabdhood waan walbahaaray buu dhahay oo murugadii igu badatay sheekhayga habeen madow baan ka soo cararay buu dhahay oo aan u soo laabtay caruurtaydii iyo xaaskaygii weynaa anoo ilaalinaya qalbigeeda qalbigeeda agoontiina iyo labadii ilmoodna waxaa la ii sheegay inay gaadhaan heer loo tuugsado buu ku dhahay sheekhayga anigoo hantile waxay arrintu saa ahaataba sheekhayga islaantii hadee waa uun adduunkanu meel walba waa layska arkaaye wax dhacayba waxu sheegayba waa loo sheegay in laba ilmood aan leeyahay oo markii waddankii aan aaday aan guursaday gabadh miskiina oo agoona oo aan cid iyo reer lahayn waxay ahaataba sheekhayga markii ay ogaatay markii ogaatay ayay bilowday inay weydiiso xaaladii lacagtii iyo hantidiina hoos nooga dhodhacdo nooga dhodhacdo alxaasil markii ugu dambeysay sheekh gurigii ayaa la iiga guuray oo waaba la iiga tegay muri xanuuno fara badan waan qabaa xaaladaydu waa saas isku wareeray labadii ilmood xagga waa sidaas xaggan caruurta iyo wixii dhan laigala tag sheekh maxamed nuur soo dhow walaha ku barakeeya haddii aad saaki baraka allah fiik بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى باهر طبحية أولاده في كتابه العزيز وضركتين ربي وحكو سجلي قفك أو رباه وحسيا ويلل قفك أو ربنا وحسيا قبله قفك أو ربنا ويسود دراه قفك أو ربنا عقيم بكدغا يمن دليس أن دلينين بأفر تاب ربي بحية سبحانه وتعالى واهب إلهي ومرك الله بهذا قبلها عذر بان كقبنا أو سومالي دين عذر بان كقبان عذر كان وحان كرد حالي هدا درينتان جاهلي جي هوري عربتي هوران كرد حالي سببتو عربتي هوربا يا عذر كا يونا كقبا وقبلها وقد البنات مركي كسامين ياني آسيان ويدي الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت سببتها لو دلي يعني يوم قبله النول ولو لبسي ولو سوشن لي ولو صوح يبنت اللي قادبا يوم عبادة يوم قيلين يبي قد كتوري جاي عربت عيب تاسي قبين أنقونا وحايا هين مركي لوغو بشاري وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كذيم برب سبحانه وتعالى هذه الأقبار باقود على تي wejigiis madoobaanay markaas uu soo ururinaya oo intu mugdi ku dhaco ayuu maaragtay isagiiba bala ku dhacay sabab ruuxi waa mashaakil arabtu saasay ahaayeen inaguna jirada waan qabna sheekh cumar faaruuq raximahullahu raxmatan waasica waan xusuustaa mar walba tafsiirka dadka aanu ka dhagaystay buu ku jiraa oo ardayga aanu noqday ilaahay xamdigii waxaan xusuustaa min birabbinaas ilaa suurati acraaf ayaan ka dhagaystay marka waxaan qisadkiisii mar walba waa igu soo noqnooda qisooyin badan baa runtii ka xifdiyay oon xusuustaa wuxuu yidhi gabadha iyo markuu ka hadlayo wiilku se u kala fiican yihiin horta gabadhaa ka fiicane wiilka ogaada arrintaana hadda dadkeena bannaanka jooga xitaa waad aragteen oo markhaatibaad ka tihin ee gabdhuhu wiilasha ka fiican yihiin wuxuu yidhi adduunna iyagaa ka fiican aakharana iyagaa ka fiican adduunka way uga fiican yihiin oo reerkii hal gabar leh waxaa adduunka hadda lagu arkay reer ay sagaal wiil bannaanka u joogaan maraykan iyo yurub ay joogaan oo hal gabar ay iyaduna yurub iyo maraykan la joogto halkaa gabar ay dhaleen oo halkii gabar ay reerkii biisho ay maaragtay noloshoodii haysa wiilashiina ayna waxba ugu filayn waad aragteen sagaalun shardi ma ahe bal ku laabta dadka hadda gabdhahan ii dhegaysanayo oo dhan idinkaa uga fiican waad ogtihiin wiilasha walaalihiina idinkaa hooyadiin iyo aabihiin uga fiican oo ka warqaba marka horta taas weeyo adduun marka la yidhaahdo adduunku intaa kama soo bilaabmine wuxuu yidhi gabadhu markii ay gaadho afar jir ama saddex jir way u khidmaysaayoo aabaheed bay u keentaa baadiyi haddii la fiiriyo waysaday u keentaayo masallahay u keentaayo waxaraha la raaciyaayo adduunkaanay maaragtay kala ordaysaayo gurigay hooyada caawin oo dabka u shitaa markay waxoogaa gaadhay shan jir toddoba jir sideed jirna adhigaaba la raaciyaayo toban jir markay gaadhay reerkeeba u dhaamin shan iyo toban jir reerkee u dhaamin oo meel fog bay ka keenaysaa dhaankii iyo maaragtay biyihii ay ka keenaysaa markay gaadho waxoogaa guur gaadhana nin baa intuu guursado akhyaar ah baaba laga yaabaa wiilka gabadha ay guursatay inuu ka fiican yahay kii adadugu ku curatay waa la arkay soomaa oo xaqiiqay arrintaa u aragteen inay jiraan wiilal badan oo gabdhahaaga qabo kaaga fiican kuwii adigu aad dhashay
marka dhowaanna markaad aabbahay awaybay leedo ardaageeda kusoo fadhiisinoo saasay lugaha kugu riixriixiyo saasay biilka kugu wataa. Taasi waa gabadhii. Wiilkii wuxuu yidhi markuu gaadho 5 jir wuxuu yidhi tiraada ii keen weysada iyo masallaha dhagax tuur buu ku bilaabayaa. Markaa tiraado war orod xoolaha raacna halkaasuu ka baxayaa. 10 jir markuu gaadho madaxuu taagayaa, 15 jir warkiisaba ha sheegin, 20 jir markuu yahay wuxuu yidhi intuu guursado waa laga yaabaa waxoogaagii ahay halaha ahaa iyo arigii iyo lo'dii reer kulahaa baa gabar kale loo dareerinayaa oo reerkiiba waa la moora duugayaa. Waxaa suuragala inuu keena gabar ood aragtay intii hadda laga sheekeynayo duqdii iyo duqiiba ku kacdo tiraado odaygan iyo odaygan maba arki kare ee dhaaf bal hadduu fiirsada ee waa waxyaan qisooyin wada dhaca. Intaas adduunka wey. Aakhare marka la tago rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam qofkii 3 gabdhood dhala u fiirsada ama 3 buu markii hore ka qabtay 3 gabdhood ruuxa dhala oo tarbiyadooda hagaajiya oo ixsaan u sameeya oo si fiican u koriya kaana taa sitran min annaar naartayba xijaab uga noqonaya bimacnaa la tusi maayo naar qofka isaga sababtooda ayuu janno ku helay insha allahu tacaala ruuxaas isaga. Marka qaacidadii waxaan soo xusuustay la odhan jiray man istacjala bishay-in cuuqiba bixirmaani qofkii shay degdegsada ilaahay wuxuu ku xirmaaniyaa oo alla ku imtixaamaa ruuxaasna in wixii uu jeclaa laga celiyo oo loo diido. Waa ninkan hadda waxa haysta gabdho badan buu dhalay, xumaan buu qaaday, isagii baa bale isku riday, wuxuu isyiri haweenay kale oo wiilal ku dhasha raadso tii kalena gabdhe u dhasha haye. Marka af soomaaliga jira hadda way kugu macdahay baa la yidhahdaa soomaa, way kugu haboontahay inay gabdho kuu dhasho, maxaa jira iyagaaba ka fiican ba ilaahay baa kaa siiyey, ilaahay inaad ku xamdida allahi, laakiin ilaahay aduu kugu kaaga dhigay inaad maarata lagu tuso qaabka aad u dhaqmayso in adigana lagu tuso baad ku haboon tahay. Taas waxaan u leeyahay wuxuu degdegsaday soo su-aala dad isweydiiso gabadhaan hore aad ka tegayso ee gabdhaha kuu dhashay soo allah ilmo kaama soo wiil kaama siin kara iyada, way aad mid kale uga raadin tani ma dhali karta miya, allah subxaanahu watacaala ay taa ka abuurayo ood wiilka ka raadin tan soo kama abuuri karo. Marka waxa weeyaan qofkaasi waa la tusay oo isaga ayaaad mooddaa in la baraarujinay. Hadda iyo dan waxaan tusin lahaay oon oran lahaa mas-uuliyaadkii aad qaaday amaam allaahi aday kuu taallaa. Waxaa la yidhi nin tuur le tabuu u seexdo isagaa yaqaana aday kuu taallaa, waxaad reerka kale isku rartay iyo umuurtaa isu wada keentay iyo ha dayicin amaam allaahina adaa la weydiinayaa, adaana mas-uul ka ah, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, adaa la weydiinay taa iyo tanba adaa mas-uul ka ah, adaana amaam allaahi la weydiin. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. مركا إن شاء الله تعالى وهم قرن لهم مسؤولية هذا كصوبح وقاضو والله وبق سبحانه وتعالى ووضع المهاي إلهين أطوبت كين سبحانه وتعالى غير كاي وينانا رالي جيري وإلهي سبحانه وتعالى وحن قبر لا سعين الشقة كلهين ويدو أين كينين وأين كلهين بعض وحن أقضي وتكاكتك تيه إيادنا مارك تعفي كالطلبو ku raalligeli ilaahayna raalligeli subxaanahu watacaala. Awlaadii ubadkaaga iyo reerkaagana mas-uul adigaa ka wada ehe, waxaa lagaa rabaa inaad insha allahu taala mas-uuliyadda ka soo baxdo. Wallahu aclam. Maasha allah tabaaraka allah sheekhayga, ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo miisaanka axsanaadka allah kuu saaro. Sheekhayga su-aashan waxaa soo dirsatay hooyo, waxaan ahay bay tiri hooyo caruur badan haysataa sheekhayga, waxaa iqabay jira oday dhaqaale badan haysta oo aan ka gaajaysannahay, wuu xanuunsaday bay tahay, wuu xanuunsaday bay tiri. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen in muddo yar kadib uu tegi doono oo uu dhiman doono. Muddadaana wuxuu u dhexeeyey bay tiri isbitaalka iyo guriga, waxa uu haysto iyo meel ayaalaan nooma sheegin, ha badmaato ama ha yaraato. Maalinkii u dambeysay noloshiisa ayuu wuxuu igu yiri guriga meesha iyo meesha $100 ka bixiya, meeshii saxda ahaydna ma uusan sheegin bay tiri. Anigu cadho iyo ciil baan u qaaday bay tiri, maadaama aan dhaxalkiisa leenahay waxaan jeclaan lahaa in aan ka waxaan jeclahay bay tiri sheekh, waan jeclaan lahaa inaan ka guuro. Sheekh ninka noocaas ah
asay ma loo qaadi karaa? Qaab su'aaleed bay u sheegtay. Sheekh, maxaad say ugula talinaysaa maadaama oon arrinteeda kaaga soo sheekeeyay? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekh Maxamed, nagu soo dhowo, allah ku barakeeyo. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. وال إلهي سبحانه وتعالى مد ومد جود أو رجع جعنت أذق قبله أود وحوليهين هذا جانس حوله سكه شو وحي كوف لنا هذه المها جوات كقاضن كرتاي وجو شرع بعض هذا رسول كأي سيدا ما ملأ أو كحكم صلى الله عليه وآله وسلم oo u xukumay gabadhii Hind marka waxay ahayd haduu ninku qaduuc yahay oo xoolo Ilaahay siiyay oo xoolihiisa reerkiisu ka gaajaysan yahay xoolaha jaanis haddaad u hesho adiga iyo ilmahaaga intii aad ka cunto marka ood baahi ku hayso ood uga baahan tahay ood si fiican ugu noolaanaysaan waa jaanisi xalaal bay ku tahay oo sharciga ku baneeyey nimanka gacanta adag oo dhan sidaa la sameeyo gabdhaha waxaan filay inay igu soo jeedsan doonaan rag odhan doonaan gabdhahada u tilmaamee daba mar oo ka qaata xoolaha hadday qaduuc idinku noqdaan iyo kuwa bakhayla yihiin ka qaada insha allahu tacaala intaad kaga noolaanaysaan laakiin masalada anigu idinma oranin xoolo meel ku urursada oo bangi ku gurta oo meel kale geysta idinma dirin ogaada laakiin kaga noolow adiga ilmahaagu nolol fiican uga noolow oo dadka adiga asaagaagii ku nool yihiin oo kale ah insha allahu tacaala xaq baad u leedahay ogow waxaa kaloon oran lahaa ninkaasi bal meeluhu wax ku sheegay inay guriga si fiican loo baxsiyo waxaa laga yaabaa meel kale inay wax ku jiraan guriga dhan ha laga raadiyo lacagtaana waa idin tilmaami lahaa insha allahu tacaala ta kale walaal arrintaad ka hadlo dad imika arsan karaayo cidda ma u gelaya ciddada ilaahay baa loo galaayo ogow ninkan u geli maysid oo isaga unku waa xukum ilaahay ku saaran rabbi subxaana watacaala fi suurati albaqara والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة أي رب سبحانه وتعالى أفر بلاد يتوبري أي على الرب جبر داس إن عدة أيش مرك عدة داس نوحويان مكثي قريج هذا اللي جوجو إن الله يسقر قرحين إن وحيا به برفونات كي عدرد اللي استعمالين إن الرك قرحنا لقادين إن شيك جور اللي جلين inaad maaragtay intaas waa ciddo xukum ilaahay ku saaray wey subxaana wa tacaala afartaa bilood wixii ka dambeeyabay gabadhu xor ay u tahay wax walba insha allahu tacaala laakiin afartaa bilood waa xukum ilaahay subxaana wa tacaala uu idin saaray oo aayad qur'aana oo ciddada la gelaayo marka ciddada ilaahay baad u gelaysaa ee ciddadaada tirsa insha allahu tacaala iskana cafi hadda maanta isaga ka hooseeya waxaan ku oran lahaa iska cafi oo ilaahay subxaanahu watacaala ilaahu dembigiisa u dhaafdhe waa zawjkaagii walaacalla ayaam wanaagsan inaad isla soo marteen waa aabbaha ilmahaaga aabbahood xaq baa isku yeelateen xaq badanna wuu kugu lahaa ogow oo isaga naftiisu xuquuq badan buu kugu lahaa hadduusan isagu iska dayicin marka ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydii waxba adduunkan ma aha maanta wuu ka hooseeyaa qabri hadduuba dhibaato sameeyey isagay dhibaato haysataa maanta isagay maaragtay dhibaato ku socotaaye u duce adiga oo ixsaan u sameeya oo صدقات وبحية أو إسكعف يو وحبا كوما هيستد انت أنا وانكورن لها وجزاك الله خير وبارك الله فيك ما شاء الله تبارك الله شيخي قال الله سبحانه وتعالى ميزانك أحسناتك الله قصاره إن أبي أدبا ما أحسنتها شيخي قال شيخي قال سؤال ودددك إن قبرت ويان إن أبي كو سلام إساء الشيخ وحي تري إن وغيقي إن مركة أن صلاة تكون يبتري وصلاة تكون يبتري قول بقول شوقه وحن شعلا هنا salaada en wuxuuna igu dhahaa maye waan kala xidhanaynaa en arrintaas waxoogaa waxay qalbigayga en ku waxaysaa waxoogaa inaan u qaado sheekh haddana waan ku celceliyaa marnaba kula tukado aan isla tukano en sheekhayga en arrinta aan ku celcelinayo ma dambiba en xasa igula talin lahay diidada uu diiday aan kala tukano ileeyahay sheekh maxamed nuur soo dhowo nala talibay ku tiri biidni illahi tacaala ما شاء الله جزاك الله خير بارك الله فيك ولو تلو ناكسن وحلقة يا با وضيقاقة وحكالو أرنتا كو قصبة يقران ما إلا جهل موغي يعني وحيو بضانتا إنو سنقرانين فضل قرد حيا
horta su-aashu waxa weeyaan, haddii aad labadiin isku xidhataan fadligii jamaacada ma helaysaan, jamaacadi ma helaysaan? Ragga waxaa la rabaa inay masaajidda aadaan oo salaada si ahaantooda masaajidka inay ku tukadaan baa la rabaa, oo waajib bay ku tahay. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood inay dee masaajidka u suuroobi waayo, meel fog baa la deganaan karaa, meelaan masaajid ba lahayn baa la joogi karaa, duruuf kale suurogelin kari weyda. Say doontaba ha noqotee, haddii uu zawjku guriga ku tukanayo, waxaa haboon xaaskiisa in haddaabad janis loo helo in laysla tukado oo la helayo salaada fadligii jamaacada la helaa. Rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, salaatu lfadi yacni salaatu ljamaacati tafdulu min salaati lfadi bikhamsin wacishriina daraja, riwaayo kale bisabcin wacishriina daraja. Salaada jamaaca lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligiia 25 darajo, riwaayada kalena 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Tayib, marka su-aashu waxay tahay jamaaco ma la noqonayaa oo ninka iyo xaaskiisu hadday isla tukaan jamaaco ma yihiin? Haa, way noqonayaan. Salaada marka la fiirinayo, jamaacadu aqalluha waa isnaan, waxa u yar laba ruux bay jamaacada iyo ku saxda xagga salaada. Jamaacadu waxyaabayoo kale marka la fiiriyo way kala duwan tahay xagga naxwada oo kale. Dadka yaqaana yacni waxaa jira wax la yidhaha mufrad oo keligiia, waxa la yidhaha tasniic oo laba ah, iyo waxa la yidhaha jamac oo saddex ka bilowda. Laakiin salaada marka la joogiyo fiqiga, markii diinta xaggeeda ay tahay oo aan carabi ahaan ayna ahayn, waxaa laga bilaabaa salaada laba ruux. Marka labada ruux ee guriga wada jooga, waan odhan lahaa walaalkaa janis baad haysataa, wiilkaas waxaan odhan lahaa janis baad haysataa, fadli weyn baanad isdhaafinaysaa. Marka isdhaafinin, salaadaada adiga xaaskaagu isla tukada, salaad wanaagsan tukada, fadli baad helaysaan. Wayna aqoonna waa idin noqon oo isbaraarujiya labadiinu, hadday gabadhu kaa taqaano diinta ama ay salaadaba kaa taqaano, isu saxa oo ishagaajiya oo labadiini salaadii halaysu saxo. Ikhwaani, waxaad ogaataan salaadu waa ra-sumaalka qofka muslimka wey, waa waxa ugu weyn oo u baahan inaa la ilaaliyaayo waa salaada wey. Insha allahu taxaafidu cala salawaati wasalaati lwusta waquumuu lilaahi qaanitiin. Marka waxaana la rabaa salaad bishuruudiha wa arkaaniha wa hay-aatiha wa sunaniha, salaada in la hagaajiyo ayaa la rabaa. Hadday kaa khaldan tahay ma aha inaad iska tukato oo inaga saariyo iska foorsa ay arrintu maahee, waxaa weye salaada in la barto wey. Tacliimu salaa, rasuulku sal lay slam mimbarka intuu koray oo meel hore kora ayuu kasoo degay oo haddana koray oo kasoo degay si uu dadka u tuso oo ay afcaasha u bartaan, baratig ay ula socdaan. Culimmadu maanta baratig badan way sameeyeen iyagana. Marar badan waa umbala inaan idiin sheegay, sheekh maxamuud shibille khayr allaha siiyo baratiga waa arkay sameeyey, sheekh cabdiraxmaan abyad oo isaguna mar sameynaya waa ogaa, anigu waan sameeyey oo masaajidka haddaan dhex fadhiya baan ku sameeyey 9-8 sano taqriiban ka hor. Waad ka heli kartaan youtube-ka salaada sidee loo tukadaa geli, iyagoo taagan baad arkay culimmadu oo sameynaya. Marka ma un in layska tukado, waa inaan salaadeenna saxno oo baratigtii aad fiiriso oo see loo istaagaa, see loo fadhiistaa, halkee la rabaa rukuucda in la gaaro, sujuudda xagee la rabaa in la gaaro, waa cilmi weeya. Marka arrintaas waa oran lahaa wiilkaa iyo gabadhaa salaada ku noqda, bartana islana tukada. Hadduu guriga ninku joogo wey, hadday janis uu helayana dee ninku salaada ha aado oo masaajidka ha taga insha allah. Wallahu aclam. Sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Waxaa lagu qabtaa mu'tamar